بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا لما شعبي غير سوداني اللان وحن كلا سلام يا صحافة الشغي بموسى وحو كقيب قلي عروع عافماد ولو قبطي مقالة دهر كيسة وحن نقول نفلي دادكو نفلي إنو كلاها الله وحي أقب صومي لنا عافمادك مددي بحلك هاي إنو كلاها الله odorki kuldiyaha ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayay qaar badan oo jiifaan xanuunkaas hasayeshe waha ee muuqda shalayto inaanu muuse xogaal wahayn dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland madaxweyne kasta waxa laga filayaa maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa inuu xogayaal u noqdo xeerarka waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeerar aanu saaxay oo lagu soo xulayay komishanka doorashooyinka qaranka xeerkii lagu aasaasay oo xeerka kaliya inuu leenahay nambarkiisana la ilaayin badan baa maqashay xeerka soo cidii ay tahay raacayso waxaa la ilaahay xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001 xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray baarlamaanka horey waxaana saxayay 8 December 2001 مرحوم مدحويني محمد حاجي إبراهيم عقال عبد الرحمن الرمسي نقول نوان هيا هدا وانا ندين صوبان ديك دونا مردو دي لايك ديكو سيدي دي طوان سنكو هربا يحي تاسي وحي نتوسينا يسا إنان مدحويني حقاقالو هين xeerarka dalka sababtaasina waxaan leeyahay waa sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka indhahana uga ridiyo waxaad wada ogsoonaydeen in waran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee muuse madaxweynaha ahaa muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba waxaana lagu soo gabagabeeyay shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo aftaray arintaas bishii July ee sanadkan meesha caalamka uu goobjoog ka ahayd shacabiguna aad iyo aad soo dhaweeyay heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in komishankii hore la bedelo mid cusubna la sameeyo muddadaasna adiga markaan isku haysanayna laiskumaba diidanayn in komishanka la bedelo saxaafaduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya muuse dhegeysatay muu diidanayn inuu bedelo laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo malihi xeer aanu tixraaco bedelkooda ma hayo laakiin marna kama murmin in la bedelo waxaa la yaab leh in muuse isagoo tixraacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraa usoo qoro axsaabta qaranka nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo komishankii hore bedela saa ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen xisaabta qaranka iyo guurti duba ase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray
waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. waxaa kaloo kusoo daray komishinka ninaan lagu muransanay inuu xisbiga kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalay tatix raacayay ee xeer number 2001 heshiiskii waxaa moodaa inuu dafiray muuse waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ama wareegtid soo qoray. muuse iyo xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga wadani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. waxaan ummadda u sheegayaa in muuse iyo gacan yarayaashiisu adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Soomaaliland ee ay ahayd inay mideeyaan, balse waxaan idiin sheegayaa inay muuse shakhsiyan u dheer tahay arrinta adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Soomaaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Soomaaliland walaalaha ah. arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada sida dhaxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Soomaaliland. waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowdadu ku jirin dhaqanka noocaas ah ee ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd in ummaddiisa mideeyo. waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay dadan siyaasi ah oo kooban ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qaranimada Soomaaliland. ugu dambayn, waxay noo caddaatay in muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharciyaqaanada, saxaafadda iyo aqoonyahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada. waana in laysugu yimaado madal qaran. waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8-da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qaranka lagu badbaadinayo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.